channel, subscribe, like, comment. Farku waa hiib laga mamnuucay dhammaan kutubyada kala duwan ee diimaha dadka Yuhuudda, Kirishtaanka iyo Muslimiinta. Waxaa mamnuuc ka ah inay cunaan hilibka doonfaarka, balse maanta waxaa maqaayadaha adduunka lagu kala iibiyaa hilibka doonfaarka. Xataa waxaa jiro dad hilibka doonfaarka xiiso iyo dhadhan u leh. Dadka badankooda waxay isweydiiyaan xikmadda diimaha ay u mamnuuceen cunista hilibka doonfaarka. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa dhibaatooyinka caafimaad ee ay leeyihiin cunista hilibka doonfaarka. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalada xiga, fadlan waxaan kula talinaynaa inaad subscribe, like, comment, share aad sii dhahdo, waayo waxay noo tahay dhiirigelin. Mahadsanid. Doonfaarku waa xayawaan ka duwan xayawaanada. Waxa uu leeyahay dheefshiid xoog badan oo aan xayawaanada kale aan lahayn. Waxa uu cunaa doonfaarku wax walba oo la tuuray, wax dhintay iyo wax nool. Ma jirto xayawaankan wax uusan cuni karin, xataa saxaradu wax waa cuni karaa. Waxaa la sheegaa in shirkado badan in doonfaarku ay u isticmaalaan in ay ku nadiifiyaan waddooyinka iyo qashinka guryaha. Markii la cuno, waxay jirka ku qaadataa dheefshiidkiisu 6 saac ilaa 9 saacadood inta u dhaxayso, taasoo u oggolaanayso inuu beerka ku nuugo iskana difaaci karo, halka hilibka doonfaarku u dheefshiidmo 1 saac ama 2 saacadood oo beerka ku buufinaysa badweyn sun ah. Doonfaarku ma hinaaso mana masiiro. Dhididkiisa waxa uu u tagaa dhammaan xayawaanada kala duwan, asiga oo aan faa'iideynin. Waa halka Soomaalidu ay ku maamaado, doonfaarku cid la'aan ayaa lagu cadaabayaa. Qofka markuu caado ka dhigto cunista hilibka doonfaarku, waxaa isbeddel ku yimaada jidhkiisa. Qofka kuna waxa uu yeeshaa hilib uusan asiga lahayn. Kiilada jidhkiisana waxay u kortaa si aanan balansi lahayn. Fadlan haddaad doonaysid muuqaaladan iyo muuqaalo kale, fadlan ciwaankeeni subscribe, like, comment, share. Intuba waxay keeni si waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Inta qofka aanan saarinna, fadlan hadda saar oo gambaleelkana furo si aad u hesho